goboleedyada ee dastuurka, marti sharafta, saxaafadda, kulligiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi taxiyati salaam, runtii wax badan waa laga dooday dastuurkan, sideedaba muddo dheer uu soo qaatay, qarash badanna waa ku baxay, welina meel macnaha ma fuulin ama meel ma saarna. hase yeeshee, dastuur sidiisaba ma aha wax shaqsi loo sameeyey, waa wax ummad ay leedahay, ummaddaasoo isugu jirta miyi magaalo waa inay ka dhexaysaa ninka ugu sarreeya ee maamulka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeyaba. Waa in dastuurkaasi ay noqdaan dastuur yacni ay u siman yihiin. Isla markaasi dastuurku micnaha waxaa laga dhabaajiyey in caqabado badan, marxalado badan uu soo maray. hase yeeshee, maanta waxaa farxad weyn ah in gacan muwaadin Soomaali ama muwaadiniinta Soomaaliyeed gacanteeda uu ku jiro guddiyo loo igmaday iyo wasaaradda dastuurka. hase yeeshee, runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa ducoo dhan waa dhurow, habaaroo dhanna waa dhimo. Haddeer waxa laisaga baahan yahay wax kale ma aha, shaqaa loo baahan yahay. Runtii dastuurkan muddadii uu soo jiray oo marxaladii uu soo maray inuusan qaadanin inta hadda waqtiga ka dhiman. Sidaa darteed, sistemka hadda ama habka ay ku bilaabeen guddiyadan qeyra laa siiyo, waxaad u moodaa in yacni yididiilo iyo biseel siyaasadeed inay jirto, taasoo aan isleeyahay wax badan caqabadihii hore inaan lala kulmi doonno hadduu ilaah yiraahdo. Dadku ay u baahan yihiin dastuur ayay u baahan yihiin. Dastuur ayaa dadka kala hagi kara xaqiiqdii. wax yacni qof oo gaar uu leeyahay ama gaar u samaystayna ummad laguma dhaqi karo. Ummadda waxaa deeqa wax ay ka wada siman yihiin ama ay u siman yihiin, isla markaas ku salaysan cadaalad, iyadoo dhinac walba laga fiirinayo. Tusaale ahaan, dhinaca dhaqaalaha, populationka, maxay to khayraadka, meelahaasoo dhan in laga fiiriyo, bulshada la geliyo micnaha mataqaanaa xogta inta badan laga soo ururiyo bulshada, noon aan laga aruurin micnaha ninka yacni raba in siduu rabo micnaha wax u maamulo. Taas darteed yacni runtii guddigan dastuurka qaabka wax u bilaabay sidaan horeba u sheegay qaab fiican waaye. Kol dhoweyd waxaa noo yimid guddiga, labada guddi ee maxay ahayd dastuurka iyo wasaaradda dastuurka, sidoo kale yacni koonfur galbeed yimaadeen. Runtii aada la soo dhoweeyey, aadna loogu farxay qaybaha bulshada ay la kulmeen, aragtida ama xogta bulshada ay kasoo ururiyeen. Runtii way dareemi kareen in dadku ay yihiin dad u baahan maxay ahayto dastuur. Dastuur la-aantiisa wax shaqeynaya ma leh, sababtoo ah isqabsqabsi ma dhammaanayo, iska horimaad ma dhammaanayo, isjijiidna ma dhammaanayo. Waxaad dareemaysaa qodobada qaarkood ee dastuurka federaalka ku qoran inuusan yacni qofka mas-uulka ah waa inuu limited ahaada, awooddiisa waa inay xadaysnaataa. waxaa arkaysaa hal qodob oo qof isagu raba uu fasirinayo. marka sidaa darteed, guddigan hadda loo igmaday ee u tafaxiitay inay yacni dastuurka wax ka qabtaan, dastuurkan inay ka dhigaan kow dastuur ummadeed, horta waa wax meesha ku jira kow. Tan labaad, in dastuurkan uu noqdo base looga duuli karo mustaqbalka, ilaan waxaa jirta in dastuurku uu samayn karo tadabur, micnaha isbedello inuu samayn karo, iyadoo markaas isbedelkaas ay ku xiran tahay hadda wadciga jira iyo jiilalka soo socda mustaqbalka inay u noqdaan aasaas micnaha dastuurkan. sida hadda annaga aan ognahay wixii hadda annaga yacni dastuurka waxaan annaga lafteena qaarkeed kusoo minguurinay dastuuradii lixdameeyadii, kuwaasoo weliba dad shisheeye ay soo dejiyeen. marka maanta aqoonyahan Soomaali waa joogaa, haddii yacni aan laga fiirin maqaarka meesha duleesha aan laga fiirin, wax badan Soomaali way qabsan kartaa. saan aaminsanaa aniga aqoonyahanaa jiro, micnaha maasha allah ilbaxnimaa jirto. marka haddii yacni isriixriix meesha laga daayo daacadnimo, muwaatinnimo, soomaalinimo loo shaqeeyo, waxaan aaminsanahay wax isqabqabsi iyo yacni wax nadiifa in lasoo saari karo saan jeclahay. marka waa idinkugu hambalyeynaynaa, waa idinkaga mahadcelinaynaa gogoshaan quruxda badan aad fidiseen. haddii aan nahay reer koonfur galbeed, yacni waana soo dhoweynaynaa sida guddoonnadii hore ay sheegeen ama ay ballanqaadeen, annagana waxaa naga go'an
inaan idinkala shaqeyno si dhow iyo si dheerba intaba inaan idinla shaqeyno aada nagu soo noqnoqotaan xog badan naga aruurisaan macnaha wixiiba dastuur ku saabsan in aan idinkala shaqeyno ayaa ballan nagu ah anigoo aan hadalka sii dheeraynayn